kusoo dhawow barta ciyaaraha iyo sidoo kale warar iyo sheekooyin ku saabsan warbixinada kubadda cagta. Waa maxay sababta Eden Hazard u diidan yahay inuu heshiis cusub u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Sida aan la socono, plus weeraryahankeeda wuxuu ka mid noqday xiddigaha ugu saameynta badan kubadda cagta horyaalka Premier League. Rabitaan badan oo ay u qabto kooxda kubadda cagta Madrid si ugu yaraan ay beddel kaga dhigaan Cristiano Ronaldo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya Hazard inuusan ku qanacsaneen heshiis cusub oo ku sii joogayo garoonka Stamford Bridge ee galbeedka London. Sidaas darteed, xiddiga reer Belgium waxa uu ku riyoonayaa inuu aado Santiago Bernabeu. Si walba, Hazard ayaan wali ka jawaabin su'aalo badan oo ku saabsan mustaqbalkiisa. Lix sanadood ka hor ayuu Chelsea kaga yimid kooxda reer France ee la yiraahdo Lille. Mauricio Sarri ayaa hadda u arka mid ka mid ah xiddigaha ugu wanaagsan ee kooxdiisa. Laba sanadood ayaa la rajeynayaa Hazard inuu u kordhiyo kooxda iyadoo hadda laba sano ay kaga harsan tahay heshiiska uu kula jiro Chelsea ilaa 2020 ayuuna gaari doonaa. Majalada ka soo baxda gudaha Ingiriiska ee la yiraahdo Telegraph waxa ay warineysaa in 27 sano jirkan uu sugayo ilaa bisha January si uu qaato go'aan beddelasho koox maadaama kooxda kubadda cagta Madrid isaga ay aad u rabto. Real Madrid waxay filanaysaa in dhibaatadan hadda ay ku jiraan xiddigay u adeegsan karaan kaliya uu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Eden Hazard, kaas oo ugu yaraan hadda la heli karo marka la fiiriyo marxaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Plus ee dhanka tartamada Yurub. Waad ku maasan tahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe saar channelka Barta Ciyaaraha si ay ku soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Like saar muuqaalkan, share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.